كل وعنا ونقصين ضوضاء السود وهذا وضوضاء وركنا وحقوسه قانون دونا قلبك قبل كسيتي هي حالته وجود بين وحنا وين إن عفرتها لجدي أو أي جبتي شري من الترجو إسرتك وحقوس مايان إذا ما دي دجاجة يدك شعب كها يقدها وقول لها مجال ده عن لوفو هالكاس مرن يدود حق بدن أيك دعدي من الترجا إثيوبيا أو قرار كسر بحي أي وحقوس شري بريجا دلك إثيوبيا وحاجيرا كوحة أرجع عساء أو هو شرع الدراء لصو قلي جدها أيق أولج هذا دك الصومالي وحقل كسي بوقتي هذا القضاء أرجع عساء وانهر استغني أيق جدها أسو قلي لها مجالوين سدوا كله وحي شجعان إن هبك أي وطن ويا هو شرع الدراء أو مال لك هني أن لجرنيني طلب شرع أيانا كقادنا أي كسر قرن وسرد على عشان ديك دلك إثيوبيا بيان هاي صار طيب أو دتكو أي أم عنايين إن لو لجيت دت كان صوماليات نفخرك عن فرت إسكاد عناية إن لهادين أي مال لو قصوا مرا مرسي يضو خوب كان على جد هذا بيجو دنا لو قبنا يستو وأنا متى كان تي إن من اللي تيجي لك بقى إن عدد حاد حوشن كان أظن أي هر استاجن تقال كي أي صوماليات أي ودي عن فرت كل كذا كجح ورسنيس سدوا كله وضياشا قلبتك ستي واسيادة ايضاشا دقنك اوها اللي وحي شاقين ان دولة اتوبيا اي قبي احامبا اي قرب سينا يسو اما اي لجلتو قولادا اللو يقان عنفرتا يددك شعبك اي ماتدا كسو دوشي لولك وضانا حوكو بوبيسا وحينا شاقين شالا اينا يسقف قرم واين ايانيو ملتيريغا نكي هقامينا يتالياها اي هالكا قصوبنا قضب داس ايان كوفاقدو ان مقالكنا ربه دو ان داود يال مقالكا ان اشير غريا بل فافاهتان كلا هاينو دنبيا لكن اودياشا هادلودودي وخير اي ردغيسن ايدن كيتوبيا عفرت نو غرب جوكس ما تن سيديو كلو نو هي ساكدان ان هادلين نو خيو جوغا خوري ماشا مرميل كلا ياو جوغا لفارق واخا ودوناي ما غران كرنانو واخا ودوناي dukkan aan farin inaga doonaysaan mudin wax doonaysaa Itoobi wax arinta wadan wax weey waa barnaamij uu la nikelayo yen ka jiraan la taswaayilayo iyo ugu waaweyn raga caynkaas dawladda Itoobi aanu sheegney jiraasa Itoobi aanu sheegney aan farin inay nabadiido aanu sheegney inay ciidanka Itoobi nabatan aanu sheegney cid aan liicid ka hadlaysi ma jiro weeyaan malaha anagu waxaan dad Itoobi ahayn oo meel kale ka yimiday haddaan Itoobiya aaninaan roogeed qaadna noo keenay ayay in Itoobiya noo hilisamaan ragsadayada oo shacab maanta raga noo yimid waxa yiraahdeen aan fartii baad leeyseen oo halkan baan degayna oo waa niga cilinaynaayni sabab hagaag kuwaasi waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka galbeedka gobolka city oo cabasho ka muujinaya dalka Itoobiya gaar ahaan military shalay markay ciidamada Soomaalida ay rebeen in ay gudaha u galaan magaalada Andhuufo militarygu uu hor istaagay kadibna shir ayaa dhacay u dhaxeeya labada kooxood waa militaryga iyo ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka wada hadalkaas militarygu waxay soo jeediyeen in aysa ogalayn in magaalada lagu dhax dagaalamo waxayna ku sababayeen magaalada inuu jid weyn oo laamiya oo dhinaca Djibouti ka imaado uu maro arintana ay saameyn ku yeelanayso inta wixii ka dambeeyay Soomaalida waxay yadaan dhinacooda ay ku andacwadeen in ay wadaan dadkii shacabka ahaa ee magaalada laga barakiciyay ee banaanka qoraxdu iyo dabaysha gaajada ay ku dishay in ay rabaan inay guryahooda ay geeyaan ee doobdeerka badii waxaa la isla afgartay ciidamada canfarta oo gabaad ka dhiganaayo guryaha ku yaala magaalada iyo gudadka meelaha kontoroolada galay in magaalada laga saaro arintan waxaa soo jeediyay militariga ayaa soo jeediyo waxay dhahayn aan farta magaalada ayaan ka saarna banaanka geeynina ee idinkuna jooga halka magaalada ha soo gelina markay nimanku magaalada ka baxaan kadib ayaa imaanaysaan odayaashi iyo ciidamadii deegaanka iyo dadka shacabka haawa arrinka ayay ku qanceen kadibna ballantuna waxay ahayd waa shalay dahabow shanta galabnimo ee BM shanta casarnimo ayaa la isku ogaa inay ee Soomaalidu ay magaalada gudaha u soo qashay nimankaana ka hor ilaa 19 iyo 9 laga saaro ninki muunsi ku soo celinin odayaashi Soomaalida iyo ciidamadiiba wax war ah oo ilaa xilliga way suu hayeen oo qoraxda ayaa ku dhacday oo habeenka xalay ayaa ku soo galay
odayaashu bayaanka ay soo saareen waxa ku jiray hadii dawladda Itoobiya ay isku daydo in ay naga celiso guriyahaanaga iyo dhulkaanaga iyo magaalooyinkaaniga ay naga celiso anagu markaste waan dhibanina waan ku dhibanina waan gelinna magaalada marka arrinkaas militariga waxa u muuqata in ay garab si toos ah marka hore shiki ba jiray oo leeyahay hubu soo siiya ciidan militariga dhanka la iska soo bedelay waxa saamar hore lagu hayay oo dhanka soo bedeshay oo dagaal ku jiray laakiin hadda si toos ah ayay dawladda Itoobiya u cadeysatay in ay nimankan ay difaacaysa garabna ay u tahay sidoo kale canfartu waxay soo jeedisay in nimankan Soomaalida ay ka awood bateen oo ciidamo fara badan oo ay la socdaan Soomaaliyeed oo argagixisa ay ku jirto ee idinkaan magangeliya idinka rabnaa inaan magangeliya militaryo midda kale intaan qeylo aan dhisanayno ee ciidamada hubku uu naga dhamaaday rasaasina uu naga dhamaaday intaan hub iyo rasaas aan helaynina nimankan magaalada dusheeda ku celiyo ku joojiyey intaas waxaan fartu kala hadalka faraha badan way dhahday maxaa ka soo baxay markii militaryo wasaaradda gaashaandhiga dalka Itoobiya waliba qaybta ee militariga waxay soo saareen in ay jiraan bariga dalka Itoobiya argagixisa fara badan oo gudaha u soo gashay kana faa'iideysatay dulduleelka waddanka ka jira iyo qalalaasaha ayaga oo meel magaceedna aan sheegin argagixisada magaceedana si toos ah aan magac dhabin aana kala qaadqaadin laakiin waxay dhaheen argagixisa ayaa jirta bariga Itoobiya gudahana hub la soo gashay sharci darro ah taas waxaa loo macneeyay in ay ula jeedaan dadka Soomaaliyeed ee canfarta la dirirahaya inay Itoobiya ku canfarta warkeeda ay qaateen ay canfarta ku andacwoonaysa waxaana la dirirahaya waa dadka ka imaaday koonfurta Soomaaliya ee Soomaali way ka imaaday iyo shabaab aan la dirirahaya oo ciidankana la dagaalamay waa ciidan aad u fara badan nagana hubkiisa naga tayay badan arrinka ayay la dhaceen waxayna naagta Caayisha ee gaashaandhigga fadhida arrinkaasi toosa ay u buuxisay warqadaheedii waxayna u gudbisay laamaha ammaanka ee arrinka ku shaqale ayay u gudbisay marka Soomaalidi waxaa lagu shabadeynayaa in ay yihiin argagixiso shabaab ah kana imaaday gudaha Soomaaliya waa midda militarigu waraaqda uu u soo saaray ee ay leeyihiin ee dad baa soo xadgudbay argagixisa waddankana ee qalqalaladii fuud qalaladii dhibaatada ka jirta ka faa'iideysay gudahana soo galay hub sharci darro ah ayay wataan intaa waxay ku sii dareen tallaabo sharci ah ayaan ka qaadi doonaa sida ugu habboon taas waxay ku tusisaa waa in Itoobiyaanku ay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda banaystaan kuna shabadeeyaan in ay yihiin argagixiso sidoo kale hubkan ay leeyihiin waa sharci darro waxay u maramarsiyoonayaan dadka xoolo dhaqatada ee reer baadiyaha ee galbeedka gobolka City hubkan ay wataan ee inta dhan ay ku dagaalamayaan irsaasan xaggee bay ka keenay arrinkaas marka wuxuu u muuqdaa mid Soomaalida si talagal ah la rabo in lagu laayo hubkana laga qaado loona gubeeyo canfarta oo meel cidlaa dadka lagu laayo lagu baabeeyo oo dadka inay gubeen laga dhigo ayaa la rabaa waana midda militarigu uu u hor istaagay dadkii shacabka ahaa ee magaalada geli lahaa ay hor istaageen waxayna militarigu ay sheegeen oo hadalkooda ku sii jiray in ay la dagaalamahayaan tallaabo sharci ah ay ka qaadayaan dadka gudaha u soo galay ee argagixisada ee hubka sharci darrada wada waana hor istaageen sidoo kale waxay isku dayeen bay leeyihiin in ay magaalooyin iyo dhul ay soo galaan oo ay dhibaateeyaan dadka argagixisada waana hor istaagnay tallaabana ka qaadanaya sharci ah waxaasoo dhan ay ula jeedaan Soomaalida ayaa loola jeedaa hagaag marka waxaan dhihi karnaa Itoobiya si toos ah ayay u cadeysatay gal iyo galdaraba in dadka Soomaaliyeed dhulkan saddexda degmaa ayn shaqo ku lahayn iyo laamigaba haddii aysan sii waalaanna militarigu inuu si toosa dagaal ku galay sidoo kale waxaa jirta militari aad u fara badan oo shalay meesha imaaday habeen horeba meeshii laga sugayay jawaab inay soo celiyaan saraakiisha hoggaaminaysa ee dhihi lahayd ama gudaha waa gelisaan ama xalbankayna dhihiraa militari kaloo cusub ayaa ciidankii lagu soo xoojiyay meesha jooga candhuuf dhammaantood ciidamo ilaa xalay ilaa maanta oo kale ayaa soo gala fara badan kuwaasoo xoojinaya kuwa hore meesha jooga militariga oo Soomaalidu haddii ay far qaadana afka xabadda looga lahay
odayaasha Soomaalidana waa kuwan ku go'diyay in ayagu hadii laga hor istaago tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii ay ku dagaalamayaan dhulkooda dhacsanayaan marka daa wadayaal Itoobiya way cadaysatay xasuuqa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee birmingeedada in si wada jira maamulka canfarta iyo dawladda federaalka abi u hoggaamiye in ay ka wada siman yihiin looguna talagalay Soomaalida in ay dhulkan mar dambe gacantooda u soo gelin waana takeentay in military halka u imaado waayo Soomaalida markii la dhameeyay ee magaalooyinka laga qaadanay hadda ee laga hortagay laga qaadanay maxaa laga hor istaagay way kuwa markii soo gelayay إلا عصبولي ماكي صومالي اللي سيدي دين هي اللي لين هي عيدما كودو جيرل دادك اللي رفادين هي محلو عيلوا تاس واحد كتوسي سا انسي توسا صومالي دا قبي أهم با رولك عالي للربين رولك عالي للربين ورولك إتوبين وي صومالي دا يهدد صومالي كأمالي أنا أقول وحي كاسو قرداء عرمان هل كان أيان كسو قدون دونا ربي هدو عدمو حالدنا بيقاسان تهي قلبات كاسيتي دادك جوغي الشعب كها عيدن يا شعب سكوجري هل قاضي أي جوار نفيس كفرة أي جوار مقالة دش هذا عن فرتينا جيس ككلا أي أيضا ركبت وانته من التيرجينا لحد أيو كوجرا مركز تي الصومالي دو أي سكوت دايدو إن أي طلبة أي قاضو من التيرجا أي هرتاج هدي أي حبط قش كسيانا وحال الربع إن ملحة لجودته أرنك أي تاجن مقابل مشاد جري في الكاسودي